qabyo qoraal ku saabsan diiwaangelinta muwaadiniinta muwaadinimada iyo tacod bixiyaasha. Qabyo qoraalkaas waa mid xeerad oo loo gudbiyey iminka hor yaalla golaha wakiilada si uga dood waxa weeyaan hindise sharci. Markiisii hore wuxuu ahaa asal ahaan xeer jira xeerka diiwaangelinta. Kan maanta la soo gudbiyey golaha wakiilada hor yaalla ee loo gudbiyey lagu muujiyey wax ka beddelkuna wuxuu ka bilaabmi karaa magaca xeerka ilaa iyo dhammaadkiisa. Diiwaangelinta muwaadinka waxaa looga jeedaa horsiidaba in la sugo qofka muwaadinka ah jinsiyadiisa waa kuma. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa arrin la xidhiidha doorashada oo keliya, laakiin waa arrin ka ballaaran doorashada. Doorashada waa arrin siyaasa, laakiin waxay soo hoosgelisaa tacliintii bay soo hoosgelisaa, amnigii bay soo hoosgelisaa, garsoorkay soo hoosgelisaa. Habka lagu sugayo qofkeybaha reer Soomaaliland, qofkeybaha loo diiwaangelinaya inuu yahay qofka muwaadinka muwaadinimada, waa maxay shuruudaha uu ku xidhan yahay ama lagu cadeynaya habka iyo hannaanka loo marayo oo ah inta badan ka uu tilmaamaya xeerka jinsiyadda Soomaaliland. Qodobkiisa saddexaad, codbixiyaha ee shuruud baa codbixiyuhu leeyahay. Shuruudda waxa ugu horreeya kow waa inuu yahay qof muwaadin reer Soomaaliland. Marka ay noqoto muwaadin inuu yahay muwaadin reer Soomaaliland, waxaa biyo kama dhibcaana oo la isla wada ogol yahay. Xeerkuna hore u qoriyay asalkiisii hore, iminkana qabyo qoraalkan waxaan baarsan yahay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mas-uul tahay sugidda iyo caddaynta qofka muwaadinka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha marka ay caddayso ee ay sugto qofka muwaadinka ah ayaa maxaa la siinayay warqadda codeynta doorashooyinka si loo sugo muwaadinimadiisina. Waa in la helaa maxay xeer la maamulo arrintaas oo laisla waddanku yeesho, waayo mana aha wax ku xadidan doorashada tan maanta la filayo iyo tabarita socota iyo ta kaletoona